اللهم انت يا انت يا عيد وانا اكسن اللهم انت يا انت يا عيد وانا اكسن الهي النسيي السغاك اباوي ويهات يا ما انت سوى نكسن اعيدا ويهات يا ما انت سوى نكسن اعيدا halkani waa suudaan VIP Taylor oo wax ka bedela dhiseenka qofka ama qaabkiisa suudaan fashion Taylor isto wuxuu taraa dhar tiyadooda aad u sareeyso oo la mid ah kuwa caalamka oo kale dhawaan ayaa laga hirgeliyay magaalada Gabiley waxa uu ku yaalaa kasoojeedka shirkadda weyn ee Fogg Telecom ee magaalada Gabiley macmiil fadlan soo gaad suudaan fashion Taylor isto اللهم انت يا انت يا عيد وانا اكسن اللهم انت يا انت يا عيد وانا اكسن الهي النسيي السغاك اباوي ويهات يا ما انت سوى نكسن اعيد waxaad ku diyaarisay Sultan Fashion Taylor Style shaqaale u jajaban oo adeegida shicibka Gabiley iyo raali gelintiisa waxay diyaar u yihiin inay tolaan marka nooc walba oo baahato suud safari shaar surwaal khamiis iyo waxyaabaha la midka ah ee wax walba oo baahato in lagu talay diyaar u yihiin sidoo kale waxay sheegeen inay xirmayso 22 bisha Ramadaan bookingku fadlan muwaadin reer Gabiley wax la gaar u leeyahay soo gaad inta aanu ka xirmin bookingka Sultan Fashion Taylor Style aad baad mahadsan وعيده عيد عيد عشيري درس ونقبا عيد العافية عيد مبارك عيد ونقسن كعيدة وعيده عيد عيد عشيري درس ونقبا عيد العافية عيد مبارك عيد ونقسن كعيدة iruluhu dhammaan suuqyada camiraan way nuucisiin ciidamato kale carurtiyaynay iruluhu dhammaan suuqyada camiraan way nuucisiin waciide ciida ciida cashiiri daris wanalba عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة وعيد عيد عيد عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة رمضان كريم دمان بلشوين تا قول كجيبلي dhamaantood halkan waxaan ugu bashaareynayaa inaannu gobolka Gabiley ka hirgelinay dawaale casri ah oo tolaya dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka lagu labisto sida suudka iyo safariga iyo shaarka iyo suwaalka iyo khamiisyada noocyadooda kala duwan markaanu indhaindhaynay ee qiime weyn aanu ku samaynay gobolka waxaanu garowsanay in gobolku baahi weyn u qabo dawaale casri ah waxaanu keenay shaqaale ajaanib iyo Soomaaliba isugu jira oo fulinaya tolida dadka noocyadiisa kala duwan waxaanu keenay dad tayadiisu aad iyo aad u sareeyo oo aanu ka soo adeegnay wadamada jaarkeena sida Dubai iyo Yemen iyo Turkiga
oo dhammaantooda dalkaas ay meelo kala duwan ay nooga yimaadaan sidaasi awoodeed bulshada gobolka gabiley hadda waxaa lagu jiraa xilliga labadaanta waxaa aad iyo aad shaqaalaha dukaankan ay ugu mashquulsan yihiin diyaarintii dadka ciidda bulshada gobolka gabiley waxaan ugu baaqaynaa inay soo gaadhaan suldaan fashion tailor iyada oo ay xilmi doonto buukinku 22-ka bisha labadaan intaa ka horeysa buukinku uu furan yahay qof kasta oo doonaya ciiddan inuu ku ciido dar loo talay oo isaga lagu cabalo leekaysiiyey waa inuu soo gaadhaa intauna ka xidhmin buukinku aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh camahan dunida cid kastoo muslima waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadno ahay camahan dunida cid kastoo muslima waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadno ahay